group dalka ay dalka keena wax raga dhameystiran quruxna looda habeen wanaagsan saaxiibyal kuna soo dhawaada qodobada warka habeen ee ka yeenan macallimiin iskool iyo wiilal yar oo lagu dilay degmooyinka Hiliwaa iyo Xamaajada ee gobolka Banaadir ciidamada amaanka oo sheegay in xubin shabaab ah ay ku qabteen howlgal laga fuliyay dowladda degmada Afgooye ee Shabeelaha Hoose aqalka sare oo maalmo qabtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay kaga jawaabaan cabashooyinka maamul goboleedyada qaban qaabada shirka maamul goboleedyada oo ka socda magaalada Garoowe iyo madaxda ka qaybgalaysa oo gaartay halkaasii xildhibaanada baarlamaanka galmudug ee jooga magaalada Cadaado oo maanta doortay madaxweyne maamulka gobolka Banaadir oo markale digniin u jeediyay dadka ku jira guryaha danta guud rugta ganacsiga hoobeenisay in la joojiyo dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka xoogga oo kormeer ku sameeyay fariisamo ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka ka tirsan jubada hoose iyo Turkiga oo sheegay inuu soo bandhigayo cadeymo ku aadan wariyihii la dilay ee Jamal Khashoggi Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaado Hormuud saaxiibkaana u qaad. Marka la habeen wanaagsan saaxiibayaal waa sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 20ka bisha October 2018 qodobada aad maqasheen oo dhan waxaa la diyaarahay Maxamed Cali Maxamed waa maasantahay Cabdiqani Cabdullaah Ibrahim habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warkii oo fitan faafahina ayaa ka soo baxay macallimiin iskuul iyo wiil dhalinyaro oo lagu dilay degmooyinka Hiliwaa iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Yunus Duran Cali ayaa warkani faafahinaya wararkan ka helayna degmooyinka Hiliwaa iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in degmooyinkaasi ay ka dhaceen dilal salaadii magribka dibii caawa ayaa degmada Hiliwaa gaar ahaan xaafada suuqa xoolaha waxaa lagu dilay labo wiil oo dhalinyaro ah sida la sheegayna ahaa maamulayaal iskuul oo wax ka dhigay iskuul ku yaala xaafada suuqa xoolaha labada macallimiin ee caawa la dilay ayaa waxay kala ahaayeen maamule iyo maamulo ku xigeen ee iskuul ku yaala xaafada suuqa xoolaha waxaana lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdullaahi Xasan oo ahaa maamulaha iskuulka halka maamul ku xigeenkiisa lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Xasan durbadiiba waxaa goobta ka baxsaday kooxdii dilka geysatay daqiiqada kadib marka uu dhacay dilka ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya lama sheegeen cid ay u soo qabteen dilalkaasi sidoo kale degmada Xamar Jajab gaar ahaan suuqa Ansaluuti ayaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo da'diisa lagu sheegay 17 sano waxuna ka mid ahaa dhalinyarada xaafadda Ansaluuti degmada Xamar Jajab ninku hubeysan bistoolad ayaa la sheegay inuu dilay wiilka dhalinyarada ah kadibna uu koobta ka cararay dilalkan caawa iyo galabta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa imaanaya iyadoo maalmihii la soo dhaafay ahayd magaalada Muqdisho mid degan sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidan cusub oo ka tirsan booliska Soomaaliya lagu wareejiyay amniga magaalada Muqdisho dhinac kale hay'adda nabadsugid iyo sirdoonka qaranka ENISA ayaa sheegtay in howlgal laga fuliyay duleedka degmada Afgooye ay ku soo qabteen xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab qoraal lagu daabacay bogga Twitter-ka ee hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ENISA ayaa lagu sheegay in qofka la qabta uu sahan u ahaa Al-Shabaab isla markaana xilliga la qabanayay uu tabinayay dharqaaq ciidan oo dawladdu ay ka wadeen ciidamada dawladda duleedka degmada Afgooye ee Shabeelaha Hoose nisa waxa ay sidoo kale sheegtay in howlgalkaasi aan shacab waxba ku soo gaarin aqalka sare ayaa waxa maalmo u qabtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay kaga jawaabaan tabashooyinka maamul goboleedyada Cabdullaahi Xuseen Canshuur ayaa warkani faafahinaya gelinkii dambe ee maanta ayaa kulan yeesheen gudiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay khilaafka ka dhex haloosan maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya waxayna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo xukuumadda uu hoggaamiyo Xasan Cali Xeerre ay ka dalbadeen inay ka soo warbixiyaan isla markaana jawaab degdeg ah oo ku aadan muuqifkooda khilaafka ka dhex haloosan maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya
si loo soo afjaro khilaafkaas guddi laga soo dhex xulay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa 19kii bishan oo ku beegnayd shalay oo Jimcaha waxa ay sheegeen in xukuumadda ay ka biyadiiday kulan lagu weydiin lahaa tabashooyinka madaxda maamul goboleedyada ka oo xukuumaddu ay ka baaqsatay Abdi Haashi Cabdullaahi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa warfidiyanada u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya loo qabtay 3 cisho laga bilaabo maanta ilaa 22-ka bishan aynu ku gudu jirno inuu ka bixiyo jawaab ku aadan cabashada maamul goboleedyada ee loo gudbiyay waxa uuna dhanka kale uu gudoomiyuhu u carabaabay in xukuumadda Soomaaliya ay ka biyadiiday muddadii loo qabtay inay jawaab ay ka bixiso waxa laga marmaan noqotay in guddiga joogtada aanu fariisino si guddiga joogtadii go'aan uga qaato waxaana guddiga joogtada ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo xukuumadda federaalka arrimaha soo socda koow in jawaab laga sugaayay madaxweynaha uu ku soo gudbiyo muddo 3 casho ah gudahood oo ka bilaabmaysa 20ka Oktoobar 2018 kuna eg 22 Oktoobar 2017 inuu diyaar u yahay wadaxaajoodka uu garwadeenka ka yahay golaha aqalka sare 2 in xukuumadda federaalka ay ku soo gudbiso muddo 3 casho ah 2018 ilaa 2018 jawaabaha ay ka bixinayaan tabashooyinkii laga soo ururiyay dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa xusay in maamul goboleedyada ay dhowr jeer ay ka codsadeen inay dib u dhigaan shirka golaha iskaashiga ee dowlad goboleedyada isla markaana ay ka aqbaleen halka dawladda dhexe ee Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay jawaab ay ka bixiso waxa uuna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mar kale uu ka dalbaday inuu u diyaar garoobo kulan ay goobjooga ka yihiin aqalka sare inuu la yeesho madaxda dowlad goboleedyada oo xubin ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya qabanqaabada shirka maamul goboleedyada ayaa waxa ay ka soconaysaa magaalada Garoowe ee Puntland madaxda ka qaybgalaysa shirkaas ayaa dhamaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal Umar Maxamed Soomana ayaa warkani ka waramaya wafdigan oo ay hoggaaminayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf Jubaland Axmed Maxamed Islaan Madobe iyo Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay maanta gaareen magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland waxna halkaas ku soo dhaweeyay madaxweyne Cabdulle Maxamed Cali soo dhaweyntan oo ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe oo ay ka soo degeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubaland waxa halkaas ay kula hadleen warbaahinta iyagoo sheegay in ujeedka socdaalka ay ku tageen magaalada Garoowe uu qayb ka yahay ka qaybgalka shirka golaha iskaashiga maamul goboleedada dalka oo maalinta Britaa ka furmi doona magaalada Garoowe madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali oo hadalka ku horeeyay waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in magaalada Garoowe ku soo dhaweeyo isagoo ah gudoomiyaha golaha iskaashiga maamul goboleedada dalka madaxweynayaasha Galmudug Jubaland iyo Koonfur Galbeed dalka kuwaasi oo marti ku ah caasimadda isla markaana ka qayb gali doona shirka golaha iskaashiga maamul goboleedada waxa maanta sharaf weyn loo ah Puntland in halkan ku soo dhaweeyno madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madobe oo ah madaxweynaha dowlad Jubaland iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha waxa uu yimaadeen inay ka qayb galaan shirkii wada tashiga madasha isutaga dowlad goboleedyada iskaashiga dowlad goboleedyada oo halkan ka dhici doona dhulka bare soo socota laga hadli doono ajendayaal tira badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed waa ku faraxsanahay inay noo yimaadaan markii horeysay oo lagu qabto shirka Puntland ayaa soo dhawaada dalkii iyo dadkii ku soo dhawaada in taariikhda soo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Madobe ayaa u mahadceliyay dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhaweynta maanta lagu sameeyay gudaha magaalada Garoowe waxana uu sheegay in shirkaasi uu qayb ka yahay shirarka golaha iskaashiga maamul goboleedada dalka ay ku yeelanayaan gudaha Soomaaliya ku qabsan doona hadii la yiraahdo iyadoo lagaga hadli doono dalka iyo dadka waxa dal u ah in aan rajaynayo insha Allah inay noqon doonto mid farxad weyn iyo guul ku soo dhamaato farxad badan bay noo tahay
مدحونها قال مدوق أحمد دعالة قال حاف أو سفر نكر نقول كذا أم ببحي مجازا قال كعيو يا حرون تجوب الكمدوق أيه كجاري مجازا جرو وهلك صودلات كجرو ولا جقلو أي كسر دويين مسؤولين تكل الدوان إمام الكابنتيلان مسؤولين تان أيه مالت بريتا وح أفر مدونا شركة جلها إسكاش جمام القبلة جذا أو أي كجها اللي دونان حالها إيمك كتشر جذها دلك سومالي وحنا أنتي سبتن ديرة دلقو صهاري دونا خلاف كمدد الرجالية مدحه مام القبلة جذا أيه دولة فدرال كي سومالي الشركان أيان قيب أن كاهين مدحونها أهير شبه الله محمد عبد واره أو أن كقيب جلينين وحنا لجره يبي صورك مدحه مام القبلة جذا أو لجودة شيء جذها هول كلاجو قبنا دونا شركة جلها إسكاشيكا ومالنت بريطانيا كقب سومي دونا مجازي وما سنتها عمر محمد سومني حلي بانا ذا برلمان كجل مدوق الجوجا مجلة عدد أيام ما أنت كلنا يكوي شيء مجلة سي وحايكو دورتين مدحونه شافيع الشريف محمود وريها إذا عدى كل مية عدادة أيها الكاسيكا صورمي الدورة شدان ما انتك دعادي مقالة عدادية حارون تبارلا ما كان مملكة قلم دوغا يكون ترتميين مشارحين تكالاها أحمد محمود حسن باسطو يا عبد الحكيم علي قورة أيا وحاكو قوليستي أحمد محمود باسطو حلبانا دبارلا ما كان قلم دوغا يكون سوغان عدادة يو دورتين ونقضوه قاميها مملكة قلم دوغ وكوبي اللي حدان حلبانا وكاتر سنة بارلا ما كان مملكة قلم دوغا ياسوحا درتي أقول أن كمانتا لغو دورتي أحمد محمود حسن باسطو أحمد محمود حسن باسطو أيا وحاو هلي أكونتون إيا لبعو دخالك عبد الحكيم علي قورنا أو هلي سديد عصيد أو كل واقعي قدوميها بارلما كقلم دوغ علي قاع العصر أو هريح اللبانا وكل نقو ياشد وسمري بيشيغن نحلكي كقاقادين اللبانا دا وحي هايين مركي هرفة لدي لحدن يكو حل لبان أي هايين لحدن يكو دي حل لبان عبد الحكيم علي قورا وحاو هلي سديد عضا يو هلي الله أبو أحمد محمود حسن باستا واو هلي كنتن يلا بحط أيوه هلا سيدة درتين ومدحوينها دول الدولات كقلمين عبد الحكيم علي قوري أوها مشرح لترتمي أحمد محمود حسن باستو أيا وحو شاقي نكوقا عسن يهي دور الشدان لغا قوليستي أنك دور الدولات كقلمدك انت عطلك الزقار وانو مدعلي انت عطلو ليسي صي انتاني عضينا سدوك وانو مدعلي دور الشدان مشان كد عضينا وكوقا عسن هاي دور الشحر حالا هل كان كد عضي أجي أدوال ما سنتهين نكوحا روالك انك عضيه إن دياره هاي إن شاء الله تعالى إن الله شقى يوم عنا عصب يدل قل مدوج أحمد باسطو مدحوينا كحجين كمملكة قل مدوج حل دبانا هري كل نقول يا شيء لو سمره بيشجن إن يحلك كذا قادة نجا كل دردار مي حجابي يهاني عصب حل دبانا دعاء ده كسوغنا أي كل واقعنا إنه أديك بلشدة قل مدوج إن رنتي وحان رناينا وشجع مدحوينا عصب مدحوينا قل مدوج وحى سمرتي مدير waxay soo martay waqti adag waxay soo martay duruufo badan muddo hadda hal sano ku dhow waxay ku jirtay hirig iyo kala dhacsanaan waxa loo baahan yahay in arrinta isku soo celiso oo si dhab ah uga shaqeyso dib u heshiisinta deegaanada galmudug ugu dambeyntii Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo xildhibaanada baarlamaanka galmudug ee cadaado ku sugan ay sheegeen inay u doorteen madaxweynaha galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu door muhiim ah ka qaadan doono midaynta maamulka galmudug waxaan maray kitaab jaamacul kitaabkii quraanka aan ku dhaartay hortiina aan ku dhaartay xilka aad ii gudatay inaan si wanaagsan u gudanayo ku dhaartay muddadaas 8 bilood ah waxaan Ilaahay la hortagayaa maalinka qiyaamada la hortagayaa inaanan idinku qiyaamin ee si hufan ee dawlad wanaag ah sharaf iyo karaama ah mustaqbalka galmudug ah badbaadada galmudug ah isku keenista shacabiga galmudug ah midaynta galmudug ah tirtirista khilaafaadka hareeyay dawlad goboleedka galmudug iyo ilaalinta jiritaanka galmudug inaan ku shaqeynayaan hortiina ugu dhaartay Shafiic Sharif Maxamuud KNN Cadaado wama santahay Shafiici maamulka gobolka Banaadir waxa uu markale digniin u jeediyay dadka ku jira guriyaha danta guud ee Muqdisho Liibaan Nuur Xasan ayaa warkani ka waramaya Abdirahmaan Umar Cismaan injineeriyadii soo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu markale digniin kulul u jeediyay dadka degan ama ku ganacsada goobaha danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho
waxa uu sheegay in fursad kale uga guuraan la siinayo cidii ka dhiga adeegtana si qasab ah looga saari doono. Shacabka ku nool caasimadda ayuu gudoomiyuhu ka codsaday inay u hoggaansamaan amarada maamulka. Dhammaan goobihii danta guud inay dadku fahmaan in dan guud ay ka faa'iido badan tahay danaha gaarka shaqsi walba oo runtii dan guud goobaha deganna. Weli waxaa u nasteexaynaynaa oo ugu baaqaynaa inay ka baxaan danta guud si loogu soo celiyo. Haddii ka maarmi weysan, waxay noqonaysaa in si qasab ah dadkaas goobahaas looga saaro. Goobtan amar baan ka bixinay, weli waxaa muuqatay in dad ay kasii dhaga adeegayaan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan halkan loo banneeyo si masaajidka dhismihiisina loogu hirgeliyo, islamarkaana wadooyinkii iyo caasimada bilicdeediina aan dib u soo celino. Kol hore ayaa sidaani oo kale duqa Muqdisho waxa uu amray in la baneeyo goobaha jardiinooyinka ee magaalada Muqdisho. Hadalkan ayuu gudoomiyuhu ka sheegay xilli maanta oo dhagax dhigay masjid ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan agagaarka suuqa Afleershe. Rugta ganacsiga ayaa beenisay in la joojiyo dhismaha wadooyinka Muqdisho xilli ganacsato ay hore u sheegeen in dhismaha wadooyinka Muqdisho markaasi hakad la geliyay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya. Kulan maanta ay ku yeesheen ganacsatada gobolka Banaadir isla markaana ay soo qaban qaabisay rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa diirada lagu saaray sidii loo wadi lahaa dhismayaasha wadooyinka oo uu gudoomiyuhu u qaabilsanaa dhisidda wadooyinka ganacsatada gobolka Banaadir uu maalmo ka hor iscazilay. Haashim Ducaale oo ah gasim ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo wariyaasha u akhriyay war saxaafadeedka ka soo baxay ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa sidan yiri: ugu horreyntii waxaan halkan ku cadeynaynaa in la bilaabay markay taariikhdu ahayd 7 bishii May 2016 lacago loo ururinayo dib u dhiska jidadka magaalada Muqdisho. Taladaas oo ka timid ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta gaadiidka oo isla gaartay inay dib u dayactiraan jidadka magaalada Muqdisho, kadib ayaa go'aankan lagu soo saaray warqad xiraaceedu yahay SAA/EBER/7/2016 kuna taariikhsanayd isla taariikhdii 7 May 2016 kana soo baxday gudoonka rugta ganacsiga. Ujeedaduna ay ahayd qaaraanka dayactirka wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana lagu kordhiyay lacagtaas tariifada badeecadaha hore looga qaadi jiray. Go'aankan waxaa gacan ka siiyay rugta ganacsiga maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda degmada Muqdisho. Haddaba muddadii u dhaxeysay May 16-kii ilaa 25-kii Maars 2018 ma jirin wax xisaab celin ah. Halkaa waxaa ka dhashay shaki iyo isweydiin ku saabsan meesha ay u socdaan. Waxaa maamulka rugta ganacsiga ayaa soo saaray tala soo jeedintaas warqad tixraaceedu yahay SAA/EBER/2018 kuna taariikhsanayd 2018. Ujeedaduna ahayd dib u habaynta dhaqaalaha dib u dhiska wadooyinka. Gudoomiyaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cali Gabyare oo asna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin ganacsatada gobolka Banaadir dhisida wadooyinka, isagoona kula dardaarmay in ay sii shaqeeyaan ku-xigeenada la shaqeynayay. Gudoomiyaha iscazilay: la helno inaan diyaar u nahay inaan tabaruc aan bixin jirnay aan sii wado oo aan rabno sida haddaba laga dhawaajiyay horena noogu sheegay, annagoo rabno weli war kooban ku sheegayna. Ujeedada ugu weyn waxay tahay dadkaani waa tashadeen wadooyinkii ayagu u baahnaayeen, ummadana u baahnaayeen inay ka shaqeeyaan ku tashadeen, maamulayna u lahaayeen haddii maamulku ciladu ka imaan kartaa inay saxdaan ayaga laga sugaa oo ay gudoon cusubna u doortaan gudoomiyana la yimaadaan. Inta laga dooranayana gudoomiye ku-xigeenada labada ah ee hadda shaqada ku kaalmeynaya Cabdullaahi oo ah Abshir iyo ninkale yiraahdo Maxamed Cumar inay shaqada sii wadaan iyo guddiga u kaalmeynaya inaan wadooyinka anaga nafeenna ay ku jiraan inaan wada dhisan aana ka bilowno kuwa anaga naquseeya marka u horeysa, sida suuqyadeena kuwa ku meereysan sida wadada dabka, wadada sodonka, wadadii maxaan kuraa saydka, wadada wadnaha iyo suuqyada kuwa hadda dhex marmaran rabno markadu inaan ku xijiriso. Marka waxaan arnaa ganacsatadu say hadda u bilaabeen inay u wadaan barnaamijkaas inaan la wadaagno, waxaan rabaa marka intaanan aan u daadegin taladeeda iyo fikirkeyga iyo soo jeedinteeda dambood oo waanada ah, ganacsatadeena halkan fadhida isugu timid oo kelmaddii yaradu maalmaha laga dhawaajiyo ahayd inay ganacsatadu ay joojiyaan, anagoo ka duuleyna inaan la joojin kheyraadka aan sii wadan. Hadalkan maanta ka soo baxay ganacsatada magaalada Muqdisho oo ku aadan dhismayaasha wadooyinka ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmo ka hor uu iscazilay gudoomiyuhu u qaabilsanaa ganacsatada gobolka Banaadir dhisida wadooyinka Muqdisho. Halka warkaasi habeen dhegeystayaal idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye qodobkii dibadda ayaa inoo harsan hase yeeshee markan. Duulimaad raaxa leh, degdeg siimaya ammaano, Air Djibouti u doono. Dowladda Turkiga ayaa balan qaaday inay soo bandhigi doonto faahfaahin ku saabsan dilka wariye Jamal Qashoqni kadib markii Saudiga
markii ugu horeysay uu aqbalay in Jamal lagu dilay gudaha qunsuliyadda Saudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Saudi Arabia ayaa maalintii Jimcaha ahayd sheegtay in Master Qashoggi uu ku dhintay dagaal ka dhacay gudaha qunsuliyadda. Saraakiil Turkiga ayaa hore u sheegay in si kas ah gudaha qunsuliyadda loogu dilay wariyaha kadibna meydkiisa la jarjaray. Bilowgii toddobaadkan ayaa saraakiil Turkiga oo aan magacooda la sheegin waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay hayaan codad iyo muuqaalo muujinayo dilka wariye Jamal. Warkii oo dhageystayaal idinkaga imaanaya idaacadda kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Warka habeen ciduu seego waxay dibkaga heli karaan radio kulmiye.